bismillaahi raxmaani raxiim kulan wanaagsan akhyaarta nala socotay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan waa faaqidaad kale oo ka mid a barnaamijka qubanaha barrow show oo aan idila socodsiinaya caawa oo ay taariikhdu tahay 6 November sanadka 2025 qodobo waaweyn oo xiiso leh ayaan idinkugu hayaa waxaana ka mid ah dowladda Iran ayaa soo saartay war adag oo dhameystiran oo ku soconaya dowladaha reer galbeedka kuna saabsan inaanay wax gorgortana ka gali doonin gantaalaheeda aadka u xoog badan xilli reer galbeedku ay dadaal badan ku bixinayaan inay Iran wada xaajoodka nuclear-ka ay ku darto hadii wada hadal la furayo arrimaha gantaalaha haddaba Iran mise gantaal ay haysataa maxay tahay sababta reer galbeedku ay walaac uga muujinayaan gantaalaha tirada badan ee dowladda Iran tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii June 12 maalin socday warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo aan ku faaqidaya caawa inta waxaan ku dari doonaa hadii uu Rabbi saamaxo weerarka maanta Israel ay ku qaaday qaybo kamida magaalada Gaza qasaaraha ka dhashay iyo waliba meelaha sida gaarka loo duqeeyay tan iyo intii xabad joojinta rasmiga ah laga gaaray dagaalkii 2 sano ka soconaya magaaladaasi tirada dadka lagu dilay waa imisa barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa khiyaaray taliyaha ugu sareeya ciidamada Israel ee lagu magacaabo Eyal Samir ayaa soo bandhigay tuhun ay ka qabaan weeraro uga imaanaya xagga galbeedka nidaamkaasi oo loo adeegsanayo diyaarada basaasnimo ah kulan ay maanta isugu yimaadeen saraakiil sare oo dhinaca ammaanka ah ayaa war looga soo saaray arrintaasi maxay tahay tuhunkan Israel ay qabto iyo waliba tallaabooyinka ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waxa inta raaci doona kulan xasaasi ah ayaa maanta waxa uu dhaxmaray madaxda dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo waliba taliyaha sirdoonka ee wadanka Turkiga ninka lagu magacaabo Dr. Ibrahim Khalin kulankan ayaa lagu lafaguray xaaladda ugu dambaysa ee gobolka Bariga Dhexe malaf ayaa dowladda Turkiga gacanta loo galiyay dhinaca Falastiiniyiinta ka yimi laakiin waxa la isweydiinayaa talow dowladda Turkiga arrintan ma ka jawaabi doontaa qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku fiirinayaa barnaamijka khiyaartayna la socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaado YouTube-ka subscribe saara waad mahadsantiin ma ogtahay in Dr. Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horeeyay ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka maalin waliba wuxuu heega kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee hore u gaar aan ku horeeyay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran ayaa maanta soo saartay war xasaasi ah oo ku saabsan amniga gobolka Bariga Dhexe gaar ahaan arrinta la xiriira gantaalaheeda sidaad la socoteen weerarkii June lagu qaaday gudaha wadanka Iran dowladdaasi waxay la soo baxday awood xad dhaaf ah oo ay filayeen mid ka duwan dowladaha reer galbeedka iyo Israel kadib markii gantaalaheedu ay noqdeen kuwa la yaab leh oo la jaan qaadaya tiknoolajiyada casriga ah si gaar ah gantaaladaha hypersonic ah iyo kuwa supersonic ah labadaba taas oo dad fara badan ay isweydiiyeen iyo khubarada difaaca in Iran ay hadda noqotay awood aan la loodin karin oo taalo gobolka Bariga Dhexe sidaas daraadeed dowladaha reer galbeedka ee Israel ay ku qasban yihiin in ay la macaamilaan hasaatee wada hadalkii Mareykanku uu raadinayo ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadda iyo isfahmi waaga u dhaxeeya Tehran iyo Washington hadda waxay yeelanaysaa weji kale kadib markii la soo bandhigay qorshe ku saabsan in Iran wada hadallada nuclear-ka ay ku darto in qaybo kamid ah gantaalaheeda ay ka tanaasusho laakiin Tehran waxay leedahay taasi waa riyo dhalanteeda oo aan socon karin dowladdaasi ayaa maanta war ay soo saartay waxay noqotay mid guud ahaanba aad uga careysiisay wadamada reer galbeedka iyadoo Rafael Grossi ninka lagu magacaabo ee hay'adda atomikada adduunka madaxda ka ah ama agaasimaha ka uu leeyahay Iran wada shaqaynta aan la leenahay hadda waxay u muuqataa mid qatar weyn u galayo maadaama ay diiday inaan booqanno saddexda xarun ee Isfahan Natanz iyo Fordo oo ah goobaha uraniumka lagu bacrimiyo saate hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay aad uga sii darayso sida uu ku dhawaaqay wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Iran ninka lagu magacaabo Dr. Abbas Araghchi ayaa sheegay in hubka dowladda Iran ee gantaalaheeda ballistiga ah aanu ahayn mid laga gali karo miiska wada hadalka wax gorgortana isagoo xusay in arrintaasi ay tahay
qayb ka mid ah difaaca qaranka oo aan talaasul iyo gorgortan geli karin. hadalkan ayaa imaanaya xilli Rafael Grossi agaasimaha guud ee hay'adda tamarta nuclearka caalamiga ah ee IAEA uu sheegay in iskaashiga u dhaxeeya hay'adaha hay'adaasi Iran uu marayo meeshii ugu xumayd taariikhda, maadaama Dahraan ay weli diidan tahay buu yiri kormeeridda lagu hayo goobaha muhiimka sida Fordo, Natanz iyo Isfahan oo ah goobihii reer galbeedku gaar ahaan Mareykanka iyo Israel ay duqeeyeen dagaalkii bishii Juun wadankaasi lagu qaaday, kuwaas oo lagu sheegay bartilmaameedyadu inay noqdeen weerar cirka ah oo madaxweynaha oo Mareykanku fuliyo ugu dambeyntii kadib markii dowladda ama nidaamka Israel ay wax ka gali waayeen in dowladda Iran ay loodiyaan. qubarada siyaasadda ee gobolkaasi gaar ahaan kuwa sida gaarka uga faallooda dhulka Faris ama Iran waxa ay ku tilmaamayaan dowladdu inay qaadatay go'aan dhameystiran. aqoonyahanka lagu magacaabo Maxamed Saalix Sadqiyan ayaa sheegay mowqifka Iran waxa uu muujinayaa adeeg iyo waliba dowladdu inay is-aaminaad ballaaran oo siyaasiya leedahay, isagoo intaa ku daray Mareykanku wali ma aanu caddeyn baa layidhi sida uu u doonayo in wada hadal looga galo arrimaha gantaalaha iyo waliba qaabka la doonayo in loo bilaabo. Sadqiyan waxa uu sidoo kale sheegay in hadallada Caraaqji ay jawaab u yihiin fariimo aan rasmi ahayn oo Washington ay u soo dirtay Dahraan, kuwaas oo Mareykanku ay ku dalbanayaan in Iran ay joojiso tillaabooyinka gantaalaha iyo inay hoos u dhigto barnaamijka nuclearka. shuruudaha ay Dahraan si buuxda u diiday ayaa kuwaas ayuu yiri. sidoo kale falanqeeyuhu waxa uu tilmaamay in Iran ay hadda haysato in ka badan 420 kilogram oo ah uranium si aad ah loo hodmiyay, taas oo hay'adda tamarta adduunku ay sheegtay inay ku filan tahay in lagu sameeyo 8 bambo oo waaweyn oo nuclear ah. arrintaasi ayaa sii kicisay walaaca dowladaha reer galbeedku ay muujinayaan gaar ahaan Mareykanka. sida muuqanaysa xogtan waxa ay tilmaamaysaa Iran inay hadda leedahay awood ballaaran oo ay ku soo saari karto qaraxyo nuclear ah. Sadqiyan ayaa sidoo kale ka digay isku dhac diblomaasiyadeed ee socda inuu sababi karo dagaal kale oo culus. hase ahaatee waxa uu xusay in Iran aysan doonayn in ay lumiso awoodeeda difaaca iyadoo aan la helin buu yiri damaanad qaad siyaasadeed oo cad oo ballaaran taas oo Dahraan lagu qancin karayo. inta uu socday wadahadal telefoon ah oo dhaxmaray madaxweynaha dalka Iran Mas'uud Pezeshkian iyo dhigaysa dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Pezeshkian waa madaxweynaha Iran waxa uu ku sheegay mas'uuliyadii horey u taalo dhinaca mas'uuliyad inay hortaalo hadda dowladda Mareykanka, isagoo carabka ku adkeeyay in Iran ay u furan tahay wada hadal kasta oo ku salaysan xaqiiqo, macquul siyaasadeed iyo isqancin intaba ku dhisan. hase ahaatee marka la fiiriyo hadalka ka soo baxaya dowladda Iran ayaa qubarada qaar waxay leeyihiin waxa gadaal ka yaala isku filnaan amni oo dowladdaasi hadda u muuqato inay ku filan tahay haddii dagaal lagu soo qaado in ay ka jawaabi karayso. Baquri oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ayaa dhowr maalin ka hor u sheegay warbaahinta Tasniim in la dhisay ciidamada ay haatan isku filnaan buuxa gaareen kana jawaabi karaan weerar kasta oo lagu soo qaado, hase ahaatee ay ka xoog badan yihiin sidii ay u dhigmeen weerarkii lagu soo qaaday bishii Juun oo ay ka jawaabtay dowladdaasi. war ka soo baxay taliyaha sare ee ciidamada Israel ninka lagu magacaabo General Eyal Zamir ayaa waxa uu leeyahay waxaan qaati ka taaganahay diyaarado basaasaya galbeedka nidaamka Israel, sidaas daraadeed kulan degdeg ah oo isugu yimaadeen hay'adda amniga gudaha ee Shabak, booliiska iyo sidoo kale ciidamada difaaca amniga ayuu yiri waa militariga waxa la isku waafaqay in arrintaasi tallaabo degdeg laga bixiyo. sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Ra'yul Yom, taliyaha guud ee ciidamada Israel General Eyal Zamir ayaa maanta faray baa la yiri ciidamada xoogga in ay saaraan diyaarinta istiraatiijiyad dhameystiran oo lagu wajahayo hanjabaadaha sii kordhaya iyo basaasista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka imaanaya dhinaca galbeedka Israel. war-saxaafadeed uu soo saaray militariga Israel ayaa lagu yiri Zamir oo shir gaar ah la yeeshay madaxda qaybaha howlgalka waxa uu ka hadlay
hanjabaadaha sii kordhaya ee ka imaanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo muujinaya basaasitaan xoogan in lagu hayo nidaamka Israa'iil. shirka waxaa hogaaminaya waaxda howlgalka waxaana qayb ka ahaa qorshaha wadajirka ah oo ay sameynayaan hay'adaha ammaanka si loo maareeyo aragtida guud ee lagu wajahayo qataraha sii xoogaysanaya ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidamada Israa'iil. taliyaha ayaa sheegay in hanjabaadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aysan ahayn mid abuuraysa dambiyo kaliya balse ay tahay qatar amni oo ay muujinayaan dabeecado argagixiso, isagoo carabka ku adkeeyay in ciidamada difaaca Israa'iil ay u heelan yihiin xoojinta jawaab kasta oo howlgalkaasi ka imaan karaysa. sidoo kale waxa uu ku booriyay ciidamada booliiska hay'adaha ammaanka gudaha ee Shabak in ay si shuruud la'aan ah u daboolaan isla markaana loo dhiso qorshe farsamo oo wada shaqayn ah oo abuuraya isku xirnaan si loo hagaajiyo isgaarsiin dhammaystiran looguna diyaar garoobo weerar kasta oo Israa'iil ay wajahi karayso. war-saxaafadeedkan ayaa lagu soo gabagabeeyay ciidamada Israa'iil in ay qaadayaan tillaabooyin istiraatiiji ah oo lagu xoojinayo difaaca cirka iyo sirdoonka si looga hortago weerar kasta oo la fulin karo iyadoo la adeegsanayo diyaarado aan duuliyo lahayn. inkasta oo fariinta Israa'iil ay u muuqato in dhinac gaar ah ay u dur xulayso, haddana ilaa hadda lama sheegin cidda basaasitaankaasi sameynaysa iyo kuwa adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. laakiin waxaan shaki ku jirin in Israa'iil ay dhinac u dirayso fariin dagaal oo ay suuragal tahay markasta inay tallaab ka qaadaan. marka la fiiriyo maanta ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday qaybo ka mid ah marinka Gaza iyadoo wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in duqeymaha ugu dambeeya ay qaadeen ciidamadaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caafimaadka ayaa ka digaya in xaaladda cisbitaalada ka shaqeynaya caafimaadka ee magaaladu ay hadda u muuqatay inay aad u liitaan. dhinaca kale waxaa yar gargaarka ay helayaan dadka ku nool magaaladaasi oo ka mid ah waxyaabihii uu dhigaya heshiiskii lagu saxiixay Sarmasheeg. ciidamada Israa'iil ayaa hortii hore saaka duqeymo culus iyo weerar madaafiic isdaba joog ah oo lagu bartilmaameedsaday qaybo kala duwan ku qaaday marinka Gaza, iyadoo xaaladda caafimaad ee gudaha gobolku ay leeyihiin dhaqaatiirtu waxay maraysaa heerkii ugu xumayd. telefishinka Al Jazeera ayaa baahiyay duqeymaha ugu xoogan inay ka dhaceen bariga magaalada loo yaqaan Khan Yunis iyo Gaza, halkaasi oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka fuliyeen howlgallo qaraxyo ee duqeymo cirka ah oo lala beegsaday tuulooyin ay ka mid tahay Bin Suhayla iyo meel u dhow xadka Rafah sida wararku ay tilmaamayaan. sidoo kale duqeymaha ayaa la sheegay in lagu qaaday xaafadaha Shujaaciya iyo Tufaax iyada oo ku yaala bariga Gaza, halkaasi oo dhowr qof lagu dilay kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. wasaaradda caafimaadka ee magaalada ayaa ku dhawaaqaysa in tirada dadka ku dhintay weeraradii ugu dambeeyay ay aad u sii kordhayeen tan iyo markii Israa'iil ay qaadatay heshiiska xabad joojinta ee halkaasi lagu qaaday. wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in xaaladda noloshu ay u muuqanayso in ay ka sii darayso guud ahaanba magaaladaasi, iyadoo in ka badan 200 oo qof lagu dilay intii Israa'iil ay joojisay weerarada, isla markaana dad kor u dhaafaya 600 oo kalena lagu dhaawacay. taasi oo u muuqatay in weli dowladaha reer galbeedku ay Israa'iil ka toogayaan nabad in laga helo deegaanadaasi. isla wararka bariga dhexe ayaan ku jiray hay'adda sirdoonka dalka Turkiga loo yaqaan MIT oo marka laga yimaado arrimaha amniga jaangoysa siyaasadda dibadda iyo diblomaasiyadda qarankaasi ayaa kulan xasaasi ah la yeelatay guddiga wadahadallada u qaabilsan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Falastiiniyiinta. kulanka ayaa ka dhacay magaalada Ankara sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah warbaahinta gobolka. madaxa hay'adda sirdoonka Turkiga ee MIT Dr. Ibrahim Kalin ayaa magaalada Istanbul ku qaabilay baa la yiri xubno ka tirsan hoggaanka sare ee kooxdaasi uu hogaaminayo Khaliil Al-Hayya oo ah madaxa guddiga wadahadallada ee dhaqdhaqaaqa. kulanka ayaa diiradda lagu saaray xal u helidda magaalada, hirgelinta heshiiska xabad joojinta iyo jebinta joogtada ah oo Israa'iil ku haysay heshiiskaasi. sida lagu daabacay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu, waxaa muuqanaya wafdiga Xamaas ayaa kulanka ka muujiyay mahadcelin ballaaran ay u hayaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisa ee ku saabsan
garab istaagga ay u hayaan shacabka falastiiniyiinta. dhinaca kale mas-uuliyiintan waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay dowladda Turkiga inay qaado malafka looga hortagayo weerarada Israa'iil ee ku haysa shacabka magaaladaasi oo maalinba marka ka dambaysa ay jabinayso dhinacyadaasi. labada dhinac ayaa sheegay tillaabooyin loo baahan yahay si loo xaqiijiyo joogtaynta xabad joojinta, xalinta caqabadaha jira iyo fulinta wajiyada xiga ee qorshaha nabadeed ee la doonayo dagaalka muddada dheer socda in la soo gabagabeeyo. dowladda Turkiga ayaa ka mid ah saxayaasha heshiiska Sharm el-Sheikh inkasta oo Israa'iil ay walac ka muujinaysa xiriirka qotada dheer ee Ankara iyo Xamaas ay leeyihiin. saacadee dowladda Turkigu wali waxay muujinaysaa galaangal ay ku doonayso in ay qayb uga noqoto ciidamada ka soconaya wadamada Islaamka ay qaybta ka noqonaya xabad joojintaasi inay kormeeraan iyo amniga guud ee magaalada kadib markii laga wareejiyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas magaaladaasi inay sii maamulaan, taasoo Israa'iil ay u aragtay khatar weyn oo amnigeeda si gaara u taabanaya haddii Masar iyo Turkigu ay meesha soo galaan. khiyaartay nala socota ay tabinta qaybtana intaa ayaan ku gabagabeynayaa. waa Cabdicasiis Barrow idile isma dhaafno. Ramas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhameystiran waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sareeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24 saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramas Hotel waa doorashadaada ugu fiican waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha agagaarka isgoyska Carweydka.